hey Afrika hırdayı, edo bu her ye hırdayı, hadi ye yed adi hırdayı, hadi ve ulaye hırdayı. Ahamalı sara hırdayı, hayin sidisa hırdayı, lehu gamileye. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعن أوانيك سندقستيال ميل كستو وأدنك مغلسان كسود وادا مركلي برنامج كي أمورها أفريكا qodobada dhigaystayaal todobaad kan barnaamijka amuraha afrika aad ku maqli doontaan waxaa kamida shacabka ah waddanka suudaan ayaa dhaqaale ku taageeraya biyo-xidheenka etoobiya ee waddo ee muranka badan ka dhex abuuray waddamada masar suudaan iyo etoobiya 17 qof ayaa ku geeriyooday waddanka nigeria dadkaasi ayaa dhintay kadib markii ay ku qarxeen dhuumo shidaal qodobadaas iyo qodobo kale ayaa dhigaystayaal ku maqli doontaan barnaamijkan amuraha afrika ee todobaadkan qodobka ugu horeeya ee dhegeystayaal barnaamijkeena amuuraha afrika todobaadkan shacabka waddanka suudaan ayaa dhaqaale ku taageeraya biyo xidheenka etoobiya ee waddo ee muranka badan ka dhex abuuray waddamada masar suudaan iyo etoobiya qodobkaasina jamaal cabdiraxmaan macalin ayaa inoo faahfaahinaya shacabka dalka suudaan ayaa bilaabay in ay biyo xidheenka weyn ee dalka etoobiya dhisayso ay dhaqaale ku taageeraan sida ay baahisay warbaahinta dalka etoobiya ee faana dalka etoobiya ayaa dhowaan shaaca ka qaaday barnaamij dhaqaale loogu ururinayo biyo xidheenka dalkaasi waxaana barnaamijkaas shaaca ka qaaday madaxweynaha dalka etoobiya sele warkas suweydi shacabka reer suudaan ayaa la sheegay in ay dhankooda bilaabeen in ay dhaqaale iska soo ururiyaan oo ay soo gaadhsiiyaan sanduuqa loogu talagalay biyo xidheenka dalka etoobiya ee muranka badani ka taagan yahay waxaa shacabka suudaan sheegeen in ilaa uu dhismaha biyo xidheenku soo gabagaboobayo ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin dalka etoobiya sida ay sheegtay warbaahinta dalka etoobiya ee faana sababaha ay u taageerayaan sida lagu sheegay warbixintan ay sii daysay warbaahinta faana ayaa waxaa ka mid ah inay ka faa'iidaysan doonaan horumarka etoobiya maadaama oo ay dars yihiin korontada biyo xidheenkaasi laga dhalin doono oo ay ka iibsan karaan dalka etoobiya dhismaha biyo xidheenka ee etoobiya ka dhisayso webiga blue nail ayaa muran ka dhex abuuray waddamada etoobiya masar iyo suudaan waxaana saddexda dal marar badan ay isugu yimaadeen shirar ay khilaafkaas ugu raadinayaan xal waara balse wax natiijo ah kamay soo bixin shirkii ugu dambeeyeyna waxa uu dhacay 7-20 ilaa 8-20 bishii labaad ee sannadkan kaasoo ka qabsoomay magaalada washington iyadoo ay shirkaana dhexdhexaadinayeen maraykanka iyo baanka adduunku shirkii washington ee ugu dambeeyeyna etoobiya kamay qayb gelin iyadoo sheegtay inay u harsan yihiin la tashiyo ay la samaynayaan sharciyaqaanada dalka gudihiisa iyo guddiga farsamada ee u xilsaaran arrinta khilaafka biyo xidheenka ra-iisul wasaaraha dalka etoobiya abe axmed waxa uu sheegay in aanay jirin awood ka hor istaagi karta inay khayraadka dalkooda ka faa'iidaystaan weli akhyaarta hawada naga dhegaysanaysay waxaad la socotaan barnaamijka amuuraha afrika dunida oo dhan waxaa ka qaylisiyey cudursidaha coronavirus ee covid-19 dalal aan hore u gaadhin ayaa haatan u gaadhay sida oo kale waddamo badan ayaa muujiyey taxadar waxaana ay qaateen tallaabooyin ay kaga hortegayaan kenya ayaa qabsatay maalin laga ducaysto fayraska corona balse dadku aanay kulmaynin aasiya cabdiraxmaan oo madaxweynaha dalka kenya uhuru kenyatta ayaa ku booriyey muwaadiniinta dalkiisa inay firaaqo yeeshaan maalinta sabtida aynay ku ducaysaan inuu ka dhammaado caabuqa corona ee safmarka wasiirka caafimaadka ee dalka kenya oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in dad ka badan 100 qof laga baadhay xanuunkan tan iyo markii kiiskii ugu horreeyey la xaqiijiyey maalintii jimcihii wuxuu sheegay in 17 qof laga waayey fayraska halka 36 kalena ah il gaara lagu hayo
فرينك تيمي مدحوينها كينيا هورو كينياتا ومدحتو يدا كينيا اي صودك تبقى تويتر كا اي يالغو شيغي ان ودنكو او وح والبا او سبين يسدي وغهر تغي لها في ديتان كا عذر كا لكن شعب كدنكو دا لوغبا هيا هاي ان اي دعايستان مدحوينها كينيا هورو كينياتا اي شيغي ان ما داما لممنوعي اسو اماتن كا دادكا قف والبا لوغبا هيا هاي ان او قرغي ساو كدو عايستو مثل سامع مجلة نيروبي أيال الحريق سيلوجا هرتجو فافيد عذر كاسف مركا آئ أو كانوا فارس ككورونا أوجد وحنا الحريق إن مدة مساجد كأيأ كأجوين أكويا للضل كاسي معلنتي بوحكوت كذا أما بكل عبادي استكمنان مسلمين آ ما دام عذر كلاجو كلا قادة تابش ذي يدوان شهب كان ذا قباع وحلق عبس قباع قابا هدد كيسكوت تجان سيد مساجد ذا أي سهل كران إن عذر كني آذف عفو جمعيه أيه هيد مركي كيسكو جهري حنون كا كوفيد سجالية صبان أو كانوا فيدس ككورونا لجه ليدل ككيا رواندا وحي حقي جساي كيس كعذر ككورونا وحي كيسس كل حقي تي جودها دل كاسجاد يعني لا تضبع وزارة عافيماد كي دلق رواندا وحي شاكتين لبضي قفي ودن بيه قادوا عابوغا كورونا فيروس إن ميدكا ميدهيو دشاي دلقا هالكا قفق لبادنا وكسو تشيدو دلقا چرملكا كاسي او رواندا تيجي سدحي تبنكي بيشا سدحاد رواندا ايا مالين تسابت دي حقي تساي كيسكو غهوري اي كورونا فيروس دنكا كلا آسيا نيچيريا وحي حقي تساي كيسكي سدحاد اي عذر كا كورونا qofka uu ku dhacay cudurku ayaa ka soo safray dalka UK 13kii bisha 3aad wasaaradda caafimaadka Nigeria waxa ay sheegtay in la karantiilay qofkaasi lagu arkay cudurka Koonfur Afrika ayaa waxa sare iyadana u kacay kiisaska cudurka corona waxana la xaqiijiyay 116 qof oo ku dhacay cudurka corona gudaha dalkaas Koonfur Afrika waxa ay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo lagu xakameynayo cudurka waxa ay xidhay xuduudaha iyo dhammaan iskuulada dalkaasi عبد الرحمن وانسى بدن دادك لغاها لعودر كورونا وحي كي مادين دلالك دبادة غارهانا دلك بريتن دنك كلا جسيرة دا سانسيبار وحي حاقي جسيكيسكو غوري عودر كورونا سيدو شاعي رئيس الوزارة دلك سي تنساني وحو سيدو كلا حاقي جي قوف كلا او كرد عاي عودر كاسي كاسي او كسوغان قدها مغالة دا دار السلام تنساني وحي حاقي جسي لا سدح كيسا سو عودر كورونا madaxweynaha dalka Namibia ayaa ku dhawaaqay xayiraad lagu soo rogay safarada lagu tagay lagagana imanayo wadamada Qatar, Ethiopia iyo Jarmalka. Xayiraadan uu madaxweyne Jongob sheegay inay saari doonaan wadamadaasi muddo 3 cisha iyadoo ku sababay xayiraadasi talaabo ay kaga hortagayaan xanuunka coronavirus ee adduunka faraha baas ku haya. Aasiyay dhanka kale Somaliland ayaa joojisay duulimaadyada ka yimaada qaar ka mid ah wadamada laga helay cudurka coronavirus. ور صحافدي ده كسو بحاي قدي سومالي لان اوحيل سارتي او ديار غروغ لدقالن كا عذر كا كورونا فيرس ايا شيغي إلا توجيه مدى افر تدوباد او كبلاب ميسي ساقال ايا لباتن كي بيشا صدحات امان دولي مادية ده كا ايمان يدلل كا حالو دهو دو اي خطر تا اي تاي قواسي او لغا حسي دلل كا شينها تليانيغ ايران فرانسيسك اسبين كونفورتا كوريا كينيا ايا سوماليا waxa kale oo qoraalkaasi lagu sheegay in Soomaaliland ay la socon doonto duulimaadyada ka imanaya wadamada nidaamkooda caafimaad la isku halleyn karo kuwaasi oo rakaabka ka yimaada xaaladooda caafimaad la sheegay in la socon doono isla markaasina lagu sameyn doono baaritaan dhameystiran iyadoo dadweynaha lagu baaqay in ay ka baaqsadaan wixii safar ee aan muhiim ahayn dhinaca kale war saxaafadeed ay soo saareen gudiga u diyaar garowga iyo kahortaga xanuunka coronavirus ee Soomaaliland ay ku shaaciyeen go'aano la xiriira sidii looga taxadari lahaa xanuunkaasi kuwaas oo saameynaya dhinacyada waxbarashada xarumaha caafimaadka misaajidda socdaalka iyo waliba isu imaatinka bulshada Cabdiraxmaan oo war saxaafadeedkaas oo soo baxay maalintii salaasida ayaa lagu sheegay in dhammaan xarumaha caafimaadka sida isbitaalada sheybaadhada iyo waliba shaqaalahoodu bay wasaaradda caafimaadka Soomaaliland adeegsan karto marka ay u baahato sidoo kale waxa la mamnuucay Soomaaliland laga saaro agabka caafimaadka dhinaca kale waxbarashada ayaa lagu sheegay in dhammaan goobaha waxbarashada kuwa ay dawladdu gacanta ku hayso iyo kuwa gaarka loo leeyahayba marka laga reebo kuwa dawladdu ay si gaar ah ula socon doonto la xiri doono muddo 4 toddobaad oo ka bilaabmata 19ka bisha 3aad
sida oo kale waxa la amray dhammaan imaamiyada masaajidda in ay salaada faralka ah ay ku soo kooban muddo aan ka badnayn 25 daqiiqo isla markaasina suuliyada iyo goobaha lagu weeso qaato ay xidnaan doonaan muddo 4 toddobaad iyada oo dadweynaha la faray in ay guryahooda iyo meheradahooda ay ku soo weeso qaataan cudurka faafaya coronavirus ayaa sidoo kale gaaray wadamada aynu jaarka nahay ee Djibouti, Ethiopia iyo Somalia Hay'adda caafimaadka adduunka ayaa ugu baaqday dalalka caalamka inay baaraan qof kasta oo looga shakiyo fayraska corona si loo xakameeyo cudurkan waxa jira walaacayn dal kasta aanu baari karin fayraskan taasina ay abuurtay cabsida ah in la ogaan waayo kiisas hor leh ugu yaraan 30 dal oo ka tirsan qaaradda Afrika ayaa xaqiijisay kiisaska cudurka corona waxay qaar dalalkaasi ka mid ah qaadeen tallaabooyin lagu xakameynayo Dhowr dal oo Afrikaan ah ayaa waxaan lahayn qalabka lagu baaro cudurka corona. Liibiya may xaqiijin wax kiis ah oo ku saabsan cudurka balse waxay xidhay dhammaan dikadaha laga soo galo dalkaasi si looga hortago cudurkan. Dadka u dhintay xanuunkaas corona qaarada Afrika ayaa waxay ka badan yihiin 10 qof. Wali dhigaysiyaal barnaamijkeena buuraha Afrika ee ku guda jirna Afrika ayaa soo saaray qalab si degdeg ah lagu ogaan karo xanuunka COVID-19 qodobkaasina Cabdiraxmaan Cali Ciise ayaa noo faahfaahinaya waxa dalka Senegal lagu sameynaya qalab si degdeg ah lagu ogaan karo cudurka corona isla markaasina loo adeegsan doono baaritaanada waxana cudurka uu soo saarayaa muddo 10 daqiiqo gudahooda qalabkan haatan lagu sameynayo shay baad ku yaala Dakar ayaa waxa lagu wadaa in uu diyaar u noqdo bisha June waxa mashruucan iska kaashatay shirkad laga leeyahay Ingiriiska iyo maxadka Bestro di Dakar ee Senegal ku dhawaad 2 milyan oo qalab ah ayaa sanad kasta la soo saari doona waxana la gaarsiin doona guud ahaan qaarada sida lagu sheegay website ay leeyihiin kooxda wada mashruucan Arbacadii hore hay'adda caafimaadka adduunka waxa ay ku dhawaaqday in fayraska corona uu yahay safmar. Toddoba iyo toban qof ayaa ku dhintay waddanka Nigeria. Dadkaas ayaa u dhintay kadib markii ay qaraxday dhuun shidaal qaada. Tiro kale oo dad ah ayaa ku dhaawacmay qaraxaasi dhuunta shidaalka. Madaxweynaha dalka Nigeria ayaana tacsi u diray dadkii halkaas ku dhintay. Aasiya. Cabdiraxmaan oo saraakiisha caafimaadka dalka Nigeria ayaa maalintii Isniinta iyo toddobaadka sheegay in 17 qof ay ku dhinteen duuleedka magaalada ganacsiga ee Lagos. Kadib markii dadkaasi ku qaraxday dhuun shidaalka qaada saraakiisha caafimaadkuna waxay intaasii ku dareen in ilaa 100 qof ay si halis ah ugu dhaawacmeen dabkii ka dhashay qaraxa dhuuntaasi halka guryo badan uu dab ku baabiyay dhuumaha shidaalka ee dalka Nigeria ayaa sanadkii hal ama laba jeer qaraxa iyadoo arintaasina lagu eedeeyay dadka dariska la ah dhuumaha shidaalka kuwaas oo daloolaya dhuunta si ay u dhurtaan arintaasi oo khatar ku ah nafahooda iyo cidda ka agdhowba Madaxweynaha dalka Nigeria Muhammadu Buhari ayaa tacsi u diray dadkaasi halka ku geeriyooday helkoodii. Madaxweynaha dalka Nigeria waxa uu ku tilmaamay masiibo qaran qaraxa dhuuntaasi isla markaana waxa uu ka dalbaday shirkadaha keena shidaalka in la diyaariyo qorshayaal lagaga hortagayo qaraxyada ku yimaada dhuumaha shidaalka arintan oo la sheegay in xilliyo badan ay ka dhacday dalkaasi. Degisiyaal barnaamijkeena amuraha Afrika todobaadkan intaas ayaynu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka halkan waxa si wada jiray in kaga soo wada jeedinay Aasiya Jaama Ciise Cabdiraxmaan Cali Ciise iyo sidoo kale Jabaal Cabdiraxmaan Macallin barnaamijkeena degisiyaal waxa si wada jiray in noogu soo wada saaray Cabdiraxmaan Cali Ciise iyo sidoo kale Saleeban Cali Xuseen waxaanu idinkaga tagaynaa inta ku kulmi doono barnaamijka lamida todobaadka soo socda hadii la yiraahdo sidaas iyo nabad galiyo
وهي أفريكا يهرزاي أدو كهر يهرزاي هدي يد عندي هرزاي هدبع العي يهرزاي أهما لسارة هرزاي هينسدي سهرزاي لهو قامل